war degdega muxuu yahay go'aanka goor dhow ee ku dhawaaqday maxkamadda gobolka Banaadir ee ku aadan ninkii xaaskiisa gubay marqaatiyaasha maanta ku marag furay Asid Cali maxay ka yiraahdeen hoolka maxkamadda gobolka Banaadir siduu ayuu ahaa dareenka Asid Cali kaas oo lagu eedeeyay inuu gubay xaaskiisa Luul Cabdulcaziiz maxay soo bandhigeen qareenada difaaciye ee xeerarinta ee ku aadan kiiskaasi maanta la horgeeyay maxkamadda gobolka Banaadir maxaa laga filan karaa oo go'aan ah inay ka soo baxdo maxkamadda gobolka Banaadir warbixintan ayaan ku soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyay ugu horeyn waxaan ka codsanayaa inaad like saarto muuqaalkan sidoo kalena aad nagu soo biirto si aad qayb kaga noqoto saaxiibada cusub siina share garay si asxaabadan uu u gaaro muuqaalkan waxaa goor dhaweed maxkamadda gobolka Banaadir ku soo gabagabowday dhageysiga dacwadda loo heesto eedeysan Asid Cali Macalin Daawuud kaas uu ku eedeysan inuu gubay xaaskiisii oo lagu magacaabay Luul Cabdulcaziiz maxkamadda gobolka Banaadir ayaa mar kale maanta waxay u fariisatay dhageysiga dacwaddaas iyadoona ilaa 11 markhaati ay hor yimaadeen maxkamadda gobolka Banaadir kuwaasi uu ku marag furay eedeysan Asid Cali Macalin Daawuud waxaana ay tilmaameen in si ula kac ah uu u gubay xaaskiisii Luul Cabdulcaziiz eedeysanaha ayaa dhankiisa maxkamadda ka hor cadeeyey in si maseer ah uu u gubay xaaskiisii kadib markii uu ka maseeray sida uu tilmaamay inay u sheegtay inay guursanayso nin kale taasina ay soo dedejisay in uu gubo gabi ahaanba alaabtii ay ku jiifanayeen sidaasna ay sababsatay inay ku geeriyooto Luul Cabdulcaziiz eedeysan Asid Cali ayaa tilmaamay in intaas wixii ka dambeeyay uu samirkiisa joogin uusan kala ogeyn waxa uu ku dhaqaaqay balse uu qiranayo in nafto markaasi uu adeegsaday si uu u gubo jiifkii fadhigii guriga waxaana uu soo deliishaday eedeysanaha in arrimahaas uu idil u sameeyay maseer uu ka qaaday kadib markii xaaskiisii Luul Cabdulcaziiz ay u sheegtay inay kala tagayaan oo si kale ay raadsanayso arrinta la yaab kale ee maanta maxkamadda gobolka Banaadir ka dhacday ayaa waxa ay ahayd in ilaa 11 markhaati ay ku marag fureen Asid Cali waxaana maxkamadda gobolka Banaadir horteeda ay ka sheegeen in si ula kac ahi uu u gubay xaaskiisii Luul Cabdulcaziiz eedeysanaha ayaa la tilmaamay in caag uu soo qaatay deetana uu ku soo shubtay benzin sidaasina uu ku gubay xaaskiisii Luul Cabdulcaziiz iyadoona sidoo kale waxyeelada ay qayb ay ka soo gaartay carruurtii ay dhashay marxuumad Luul Cabdulcaziiz ayaa waxa ay sababsatay gacanta eedeysan Asid Cali Macalin Daawuud isaga oo markaasi si qiraal ah u sheegay inuusan kala ogeyn waxa uu ku dhaqaaqay taana ay soo dedejisay inuu goobta isaga cararo sida uu hadalka u dhigayna waxa uu maqlayay hadallo lagu sheegayay in isaga la dilo sidaasina ay soo dedejisay in gabi ahaanba goobta uu ka cararo xafiiska xeer ilaalinta ayaa waxa ay dhankooda ay maxkamadda gobolka Banaadir ka dalbadeen in lagu fuliyo dil toogashay oo ah khisaasta Luul Cabdulcaziiz eedeysan Asid Cali Macalin Daawuud oo ay ku eedeeyeen in markaasi uu si bareer ah uu gubay xaaskiisii ana maxkamadda gobolka Banaadir maanta mar kale ay soo xirtay fadhiga dacwadan iyadoo wax natiijo ahi aysan ka soo bixin gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan ayaa waxa uu fadhiga maxkamadda gobolka kaga dhawaaqay in uu xiran yahay maanta ayna muddeyn doonto maxkamadda gobolka Banaadir waqtiga dib la isugu soo laabanayo go'aanka rasmiga ahna ay ka gaari doonto dadyoogu Soomaaliyeed xilligan waxa ay dhammaantoodba ka siman yihiin in maxkamadda gobolka Banaadir cadaaladda ay horgeyso eedeysan Asid Cali Macalin Daawuud kaas oo lagu eedeeyey in markaasi uu gubay xaaskiisii Luul Cabdulcaziiz